maalintan dhaweydna khalad wadada ku yimid waxaa in xaafadaha dhexdoodii lagu xidho shubab waaweyn kuwaasoo sababay inay gawaaridii dhacaan haddana guryaha ayagii kusoo dhawaadeen ilaa halkaa qaarkood soo duulaan oo kani waad aragteen inta imika guryaha walaal berberaan ka soo baxay wajaalana waanu socday brisna westn hadda alaabtii saarnayd iyo gaadhiga khasaaraha gaadhay intuu leegyahay xukuumadda waxaan u dirannaa inay aanu baaq u dirannaa in ay wadada wadooyinkii ay gaadiidku marayaan ay u sameeyaan nidaam iyo fadlan hooyo ka caawi caruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa daawadayaal halkana hadda idinkala soo hadlaya waa wadada 200 waqooyiga magaalada hargeysa wadadan waxaa maalmihii u dambeeyey cabasho ka muujinay gaadiidleyda isticmaala iyadoo ay wadadani ku dhaceen tiraba 4 gaari oo ah kuwa xamuulka qaaday u kala gooshay magaalooyinka somalilan ee wadadani isticmaala haddaba sababta shilalka badan dhalisay ee wadadan ayaa waxaa ka warramaya gaadiidleyda iyagu gaadiidkoodani bartani uu ku dhacay ee khasaaraha xoogani soo gaadhay sidoo kalena waxaa MMTV la hadlay gaadiidleyda iyaga qudhoodu sida maalinlaha wadadan u isticmaala fariin adag ayay u direen xukuumadda Soomaaliland soo dhaweynaya marka hore waxaad ka mid tahay darawallada gaadiidkoodu halkan ku dhacay ee muddada 3 cashe u yaalo balaado magacaaga ku bilaabaya dhibaatooyinkaad ku qabtaan wadadan iyo fariinta diraysa maxay tahay magacaygu walaal waa maxamuud yuusuf axmed waa fariinta halkan ka diraya waxa weeyaan wadadan caqabada naga qabsatay waxa weeyaan wadada la gooyo bilaa calaamada oo qolada jeyno aanay siba oran xataa la dhigdhigay xalay baa waxaan la dhigiray muddo 3 habeenna way xidhnayd gaadiidku waxay soo gelayeen wadada go-aan buundooyinkii madaxtooyada la hordhigayay baabuurta qaraxa loo dhigayay bay meesha dhigeen wadada sida sharcigaana waxaa la dhigay caagi tabeelooyin leh okaa ogeysiis ma la bixiyay markii la dhigay ama marka soo socoteen aad la kulmi doontaan sabadaha wax calaamada muujinayna sabada taale ma jirta wax ogeysiisoo la bixiyeena ma jirto wax aad shacabka dhagaxaan dhigdhigeen wada buundooyinka agteeda waxaan la dhigay agteeda ayay shacabku dhagaxaan dhigeen wax ogeysiisoo kale ma jirin gaadiidkaagu halkuu ka soo baxay iyo halkuu u socday iyo khasaaraha gaadhay iyo alaabta u siday bal faahfaah iyadana walaal berberaan ka soo baxay wajaalana waanu socday brisna westn hadda alaabtii saarnayd iyo gaadhiga khasaaraha gaadhay intuu leegyahay khasaaro weyn baa soo gaadhay de gaadhigii iyo alaabta waa adarsaa kartoomadii briiska galaalkii kookaay saliidii ku daadatay naftada ku daadatay adarsaa gaadhiga ilaa waxaa ilaa 100 kiish baa khasaare noqday kooka iyo saliid iyo waxaa noocaas wuu soo dhawaynaya marka hore bal ka warran gaadhigan shaqada ka wadaan wuxuu ka mid ahaa gawaadhida halkan ka dhacday wallaahi gaadhigan si xun buu dhacay wakaa wada burburay ilaa hoosu kaawaanadii xl-kii wuxuuba kala wada hadheen kolka haddaanu dad ku dhiban de horta waa alxamdulillah rabbil caalamiin gaadhigan muxuu siday markii uu dhacayay iyo waxyaabaha sababay shilkiisa balaad oo faahfaahinaya gaadhigan wuxuu siday bariis buu siday 700 kiishoo bariis uu siday gaadhigan berberu ka keenay halkaa marka halkaa wadada laga xidhay kaabadii halkaa mas-uulka intan in leeg buu ku arkay kaabadkuna soo galo arkay xaggana waa jarka xigta gaadhigii intii yarayd waa laga qaban kari waayo dee intana 2 talaabo ahayd gaadhigii dee kaabadii buu ku soo dhacay dee steeringii baa go-ay qasabadoo dhanna way jabtay gaadhigii markaa dee ciidmo maamulaysa iskaas maamulaya markaa xaafadahana ilaahay baa badbaadiyey xagga allo bay ka baxeen xaafadahaas kol wadada kala dhacay gaadhigii markii dambe siduu u leexasina waa halkaa ka agoogay dee xukuumadda waxaan u dirannaa inay aanu baaq u dirannaa in ay wadada wadooyinkii ay gaadiidku marayaan ay u sameeyaan nidaam iyo traffic light-ka iyo systemkii de gaadiidka ku kala mari lahaa wadooyinka de waxa weeyaan wadadan 200 ee baabuurtana shilka ku gashay habeenkii dhoweyto waxa weeyaan wax calaamada ah oo muujinaya in wadadu ay xidhan tahay lama soo dhigin marka waxa weeyaan wadadan waa wado nasuulale oo leh nasuulo dhaadheer marka wax calaamado muujinaya dee eeg xawaarihii in lasoo dhimayo inta lagu soconayo haddii uu shil dhaco waa in lala soo gaadhaa dee calaamado muujinaya inay wadadu ay dee uu shil ka jiro habeen dhaweyd gaadhibaa halkaa magaranaysa shil ku galay dabadeedna baabuurtu way soo galaysun iyagoo ximaya marka waxa weeyaan dowladdu wadadan inay aada uga warhayso iminka daraatoole jiidka halkaa jiifo mid kalena halkan buu jiifay maalintan soo maro maalintii 3aadna waa kuwan 2 jiifa xukuumadda waxaan leeyahay waxaan waxa laga bedelo haddii wadada sabada la dhigayo wadada la jarayo
marka hore tusaale hal sii dhigo meel ka fog in badan dhowr kilometir haloo sii dhigo baabuurta waxaan ahay dadweynaha xaafadan degan khaasatan inta wadada ku soo jeeda wallahi dhibaatada wadadan ay aad bay u badan tahay mararka qaar shilal baa ka dhaca sida kuwan oo kaliya qaar ka daran waliba kuwan dehantiin baa baabacday dad baa anay ku baabiin oo gurmadku aad ugu yaryahay iyo meelaha maxaan ku dhaasa saldhigyada sida dhakhaatiirta waxyaabahaas oo dhan waa talabaad wadadan in badan bay dhulka ka kacsan tahay waxay leedahay khataro badan oo biyomareennadu ka kow yihiin dee wallaahi maalintan dhaweydna khalad wadada ku yimid waxaa in xaafadaha dhexdoodii lagu xidho shubab waaweyn kuwaasoo sababay inay gawaadhidii dhacaan haddana guryaha ayagii kusoo dhawaadanay ilaa halkaa qaarkood soo duulaan oo kani waad aragteen inta imika guryaha u jiro kaana ilaahayba na dhaafiyey waxaan u dari lahaa xukuumadda dadkiina iyo dalkiinaba hoos u eega nimanka chineska wadadan sameeyey dhibaato badan bay ku reebeen wadooyinka wadadiioo yaraatay wadadiioo biyomareennadii sidaa loogu soo daayay xaafada ay ka mid tahay ood ka qaban doontaan idinka laftarkiinu kamaradda de waxaa leeyay dadkiina hoos u eega waxa weeye horta khatar fara badan baan ku qabnaa waxa weeyaan waxaan ku qabnaa gaadhiga ka soo dhaca wadada oo guryaha ayaga ku jiifsanayaba ya gawaadhidii oo waxaan ku yihi xamuul ku mara maalin iyo habeentoona aan maxay toy lahayn laanshiyo soconaya oo waxaan ku yihi gawaadhidii habeen iyo maalinba way marayaan meeshina xaafad badan weeyaan caruuraa ku nool waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in meelo dadku ka tallaabaana loo sameeyo wadada inna laga hagaajiyo iftin in wadada loo sameeyo si habeenkii gawaadhida maraysa ay wixii hormara u aragto cabdirasaq culumay mm t v hargeysa caana xilwa cab oo caruurtaadana si fadlan hooyo ka caawi caruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo sii caana xilwa